maanta ogsa ay foodhiin tahay waxaanu la kulannay madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi annagoo ka kooban labadii board ee d b world iyo free zoneka shir weyn aanu yeelanay oo madaxweynena ugu yeedhay oo aanu iska waraysanay wixii jiray ilaa imanka soo socday oo aanu warbixin fiican siinay madaxweynaha iyo siday wax u socdaan iyo tikada oo ay ka soo qayb galeen saddexda maareeye maareeyaha haamaha ee cusub maareeyaha free zoneka iyo maareeyaha tikada berbera anoo ku hadlay magaca d b world berbera madaxweyne aad baan ugu mahadnaqaynaa wada shaqayn wanaagsanna insha allah waanu wada yeelan doonaa horena baan u yeelanay waxaan u sheegaynaa ummadda reer somaliland meel kastay joogaan in ay shaqadii d b world iyo free zoneki ay bilaabmi doonaan haddii ilaahay ka dhigo waxaan ugu bashaaraynaynaa in octoobar madaxweynuhu dhagax dhigi doono tekadii ballaadhinteedii 400 mitir lagu darayo oo multi berbasa oo containerkii leh jernal kaargoogii iyo wax kasta oo tikad casriya ay lahayd in la bilaabi doono haddii ilaahay ka dhigo oo ay soo dhammaatay wixii howlo ku xeernaa oo dhammi taasi waa bashaarada koowaad waxaan kaloo ugu bashaaraynaynaa ummadda reer somaliland siiba aan ugu mahadnaqaynaa maareeyaha guud ee tikada berbera mudane saciid iyo oo ay soo iibsadeen oo tikada somaliland ay soo iibsatay taag boodkii ugu horreeyey laga bilaabo 1972 ilaa iyo iminka mid yar ay somaliland lahaan jirtay maanta waxay soo iibsadeen kii ugu casrisanaa ugu weynaa insha allahuna maalin dhow baa lasoo bandhigi doonaa shalay shantii galabnimo ayuu soo tikada berbera kusoo xidhay dhibaato badanna wuu dekada ku xirnaydna wuu hagaajin doonaa bashaaro weynna waxay u tahay dadka businessmanka waxay u tahay somaliland oo dhan in tikadoodii la casriyeynayo oo dhaqaaqayso oo ay la jaanqaadi doonto haddii ilaahay ka dhigo tikadaha geeska iyo kuwa caalamkaba madaxweynahana maanta si gaaraan ugu mahadnaqnay waxaan ugu mahadnaqnaa soo dhaweyntiisa iyo wadashaqayntiisa dee ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaynu reer somaliland o dhan waxay ku farxaan oo ummadda wax weyn u tara oo raandhiis leh inay ka soo baxaan tikada berbera iyo gaaraiyo shaqadeediba haddii ilaahay ka dhigo anigoo ku hadlaya magaca guddida agaasinka dekadaha iyo free zoneka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi oo maanta isugu kaaya yeeray shir dhammaan mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay ama ka howlgelaysay dekada berbera saddexda maareeye ee free zoneka iyo dekada iyo haamaha iyo labadii board ee boardkii d b wall iyo boardka dekadaha iyo free zoneka waxa aanu ummadda somaliland u sheegaynaa in dhammaan mas-uuliyiintaasi ay maanta howlgalkii ay bilaabeen hawshaana ay runtii aanu ku rajeynaynaa inay aada uga faa'iidi doonto shacab weynaha somaliland aada uga faa'iidi doonaan free zonekii oo runtii imika inoo bilaabay dhisaynka uu dhammaaday howlgalkiisi uu bilaabmayo mar kale oo mahad ah waxaa ilaahay mahadiya inay noo yimid toogii muxuu ahaayey taagii noo yimid dekadda inoo yimid oo ilaa iyo 1972 kaanu isticmaalayna kan aanu ku bedeli doono kaasoo tayo badan u kordhin doona shacab weynaha isticmaalaya iyo business communityga isticmaalaya waxaanu ognahay inay dekadu tahay lafdhabarka dhaqaalaha somaliland haddii maanta aynu ka midha dhalinana uu dhaqaalahaynu aad iyo aad isku bedeli doono aad iyo aad baan mar labaad madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ugu mahambalyeynayaa shirkaas kuu ka ay yeedhay waad mahadsantihiin